maanta waa maalinta koowaad ee ciidul adxa dhammaan soomaaliya iyo wadamada islaamka ayaa si wadajir ah loogu ciiday halkan waa xeebta liida ee magaalada muqdisho waxaa u soo dalxiistay boqolaal qof oo shacabka soomaaliyeed kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka banaadir dadka halkan yimaaday oo laga dheehanayay wajiyadooda farxad isla markaana aad ugu riyaaqsan farxadda ciidda maalinta koowaad ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda qaar ka mid ah shacabka ee halkan u soo dalxiistay ayaa nala hadlay waxa ayna ka hadleen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta koowaad ee ciidul adxa iyagoo sidoo kale hambalyaha u diray eheladooda iyo dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaan muslimiinta intay daawanayso waan salaamaya waxaan leeyahay kula caam wantum kheyr ciidul adxa mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtiin muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak maasha allah maanta saa ujeediinba waxaa jooga xeebta liido maasha allah waana aad iyo aada loogu damaashaadayaa waa la ciidayaa maasha allah dhammaan muslimiinta meel walbo qurux badan ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak si fiicana loo ciido ilmaha waxaan u rajaynayaa inay farxad ku ciidaan maasha allah sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta in macnaha maalmaha ciidda ay tahay macnaha ilmaha oo agoonta laga farxiyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay intaas aan leeyahay maanta waa maalin ciidul adxa maalinkeedii koowaad waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda si gaara waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo ehelkayga iyo qaraabada iyo intii itaqaano magacayga iyo muuqaalkayga si gaara aan ugu hambalyeynayaa maalinta munaasabadda ciidda kullu caam wa antum bikhayr alxamdulilah ilaahay waa mahad iska leh ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa uu bishaareynayaa ciid mubaaraka leeyahay maalintan quruxda badan iyo sida wanaagsana u dabaaldegana zaa-id uu faraxsanahay dhammaan idinkii iyo dadka idinka farxaddana la qaadanaysiin iyo dhammaan inta meeshaan joogtaba ciid mubaaraka leeyahay inta naga maqan oo maaratay qurbaha ku maqan inta joogtaba ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak magacii waxaa allah cabdisalaam macalin maxamed waxaan ku dalxiisanaa maanta badda liido oo aada ciidda aan ugu dalxiiseeno wadamada qaar ayaa ka cabsanaan korona anaka diin soomaali nahay kama cabsano cudurkaas wallaahi malaga dareemaya soomaalidan dhexdeen hadde wax inuu cudur jir waxaas aada iyo aada aan u dalxiisanay aada aan u faraxsannahay maanta oo ciidda carafada maasha allah anika maxamed miya my brothers and sisters were Muslims. I wish you a happy Eid Mubarak. I'm a center, yeah. اسمي أنا إبراهيم صالح قطران من اليمن مواطن مقيم في الصماء نحن اليوم في أول أيام العيد المبارك عيد الأضحى ما شاء الله أجواء خيالية عيد يعني جميل في الصومال خاصة في مقديسو ما شاء الله يعني نعيد على الشعب الصومالي أكمله وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخيرين وأنا أقول يعني الأجواء اليوم خاصة في البحث ما شاء الله على كثرة الناس يعني الناس كثيرة أتت تزور البحث تعيش أجواء العيد يعني تعيش الجو الحلو حق العيد ما شاء الله كم لك موجود صومالي؟ الآن لي 7 أشهر موجود في الصومال ايوه الحمد لله اني في الصومال موجود كاني في اليمن يعني كله وطن واحد وكلنا اخوه يمن صومال ما في فرق يعني كلهم سيم بسم الله مقعيقو عثمان عيسى كما عدير عيلة تري ما انت وحا هذا وفرح سنة هاي مناسبة عيد الأضحى ما انت ومالين فرحاد وينا نحن مناسبة كيف هاي دي سنة دمان مسلمين تبلل البيشوغان فعلي هاي كل عام وانتم بخير تقبل الله منا صالح الاعمال منا ومنكم صالح الاعمال مقعي وا فردوسي محمد عمر بدا وحا ما دلحيس دكان دمان و السلامه انت مقلك اي موقالك تقانو دمان وحا لكان سلامه ولا له او كو كل دل اي ديبت كو كل جوغان كل انتو بالخير انا و جوغنا مناسبه عيد دمان انا كو دبال دغنا خيبت ليدو اني عيالكي وا مركي كواد انا كو دبال دغينا marka alxamdulilah dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meelay joogaanbo
meeshan waxaan ka salaamayaa walaalkay Ismaaciil Yuusuf oo ku nool dalka South Africa, walaalkay Cumar Bagaas oo ku nool dalka Kenya, iyo dhammaan walaalahay oo la soo koobi karin Zainab Yuusuf iyo abtiyaashay dhammaantood say u dhan yihiin Cali Maxamuud, Ibraahim Maxamuud iyo dhammaantood waan salaamayaa Reer Maxamuud oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa kala dumeeshayaashay oo ku nool dalka South Africa, Maxamed Xareed iyo Cabdifataax Sanweyne iyo saaxiibkay Axmed Sanweyne oo ku nool dalka South Africa. Anagana meeshan oo ku dabaaldegaynaa alxamdulilaah, aniga iyo ciyaalkeenna dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii, waxaan salaamayaa aabbihii, dhammaan familkii ayaa salaamayaa. Maanta waxaa uu imaaday dalxiis. Waxaan salaamayaa abtiyaashii familkii dhamma ayaa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa salaamaynaa. Ciidan ayaa waxay ku duwan tahay ciidii hore ee dalka, iyadoo dalka weli uu ku jiro cudurka COVID-19. Ha yeeshee, dadka ayaa si caadi ah iskugu hambalyeynaya, islamarkaana iskugu marxabeynaya. Ciida Maxamed Axmed Mursal, Samnis TV, magaalada Muqdisho.